magaalada muqdisho maanta waxaa soo gaaray madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee ahlu sunna sheekh maxamed saakir cali iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe saadiq sheekh yuusuf iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha saraakiil ciidan iyo xubno kale ujeedka wafdigan u yimaadeen magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay sidii ay uga qaybgali lahaayeen wadahadalka ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee u dhexeeya maamulada galmudug iyo ahlu sunna sheekh maxamed shaakir cali madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee ahlu sunna oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay wadahadalka ay rajaynayaan in uu ku soo dhammaado guul iyo gabanimo waa safar aan u soconno caasimada soomaaliya ee muqdisho safarkeenna marka wuxuu ku fadhiyaa caasimad aan ka helnay dowladda federaalka madaxdeeda sare ayagoo nagu casuuliyeen inaan ka wada tashanno ayaha soomaaliya saalixda soomaaliya dhibaataadka hadda jiro abaaruhu ay ka mid yihiin dagaalanka al-shabaab sugidda amniga guud iyo midka gaar ahaaneed ee gobolada dhexe safarkeennu waxyaabaha ayuu ku qotomaa waxaana rajaynaynaa inaan la soo rogmanno guud iyo gacmo guud waxaan u soconno waxa weeye wadahadal aan la gelina dowladda soomaaliya ee federaalka ah ee maamulkeennu hoos yimaado waxalla wixii masaalixda gobolada dhexe ay kor ugu sii kacaydana waxaan u qaadi doonaa gacanta midigta aan ku qaadaynaa kor baana u qaadayna. Halka aad nagala socotaan waa Muqdisho Live YouTube. Saacad walba iyo muuqaal cusub hana ilaawin subscribe. Mahadsanid.